السلام عليكم ورحمة الله وبركاته دمان أصحاب تقييمها بدن أيكو حران كنال كان يوتيوب إقراتسو سكسو نقض ويناكسان ولو حين كو قد جرنا برشادة جرافيك ديزاين سوفتوير كان لغو مقعابة أدوبة إن ديزاين قيبه سهد دحي عشر كان نوع عشر كي تضباد هرو حين نصو برناي قابك الله سمايو كونفر نوعان وإق إن شاء الله ما توحى بران دونا سياد قرالك وصو درسان لهايد ونظام سال لهايد قرالكا كسو دو عشر كان haddii aynu ku horeyno horey waxaan u soo baranay qaabka loo sameeyo cover book sheekadan aynu ka diyaarinaynay halkaas sheekadan ka keenayna waxa aad guulka caad ugu soo dagsanayna insha Allah aduuna halkaas waad keleysaa sheekooyin badan iyo wax aad ku barato qaabka loo sameeyo hadii aan guul ka raadino marka qaabka u sameeyseen yihiin maanta aan baran doono waa qaybtaane lagu magacaabo page-kan ugu horeeyay ayaan baran doonaa insha Allah buugan qaabka loo sameeyo halkaan hadii aad tiraada w sidaan ayuu noqon doonaa waxyaabaha ay hore way kugu soo laaban doonaan xweeyaan calaamadaha subax ka bixi doona wax weeyaan markii la daabaco buugan ama cover-ka ama aad safe gareysto adigu sidaa ayuu kugu soo bixi doonaa sidaan aragnay casharkii hore markii aad design-ka waday halkaan ku sameysanaysana sidaan ayuu ku ahaan doonaa marka w ayaad leedahay labada saxba weeyaan halkaan waxaan ku baran doonaa marka qoraalka sidaad u nidaamsan lahayd labadan buug ayaan ku baran doonaa hadii aan guul ka raadino marka sida loo sameeyo book page-ka oo kale waxaan rabnaa inay noo soo baxaan sida page-kan lagu daro qoraalada waxyaabaha la midka buuga page-kiisa oo kale halkaan waxa ku jira qoraal qurux badan oo qaabka u diyaarsan aad arkayso sida buuga caadiga halkaan waa qoraal caadi oo wax weeyaan la soo geliyay kan oo kale waa sidan kan waa sidan kanna waan arki doonaa insha Allah waa hal bog ay ku qoran yihiin laba line oo wax weyn line kan oo qoraalkiya iyo line kan oo qoraalkiya marka labadooda sidaan u kala qaybin lahayna waan baran doonaa insha Allah sida tooska caadi ahaan u soo gelin lahayna inta waan fahmi doonaa marka hadii aan software-ki ku soo laabto software-kan markii aad rabto inaad bog ku sameeyso bog wuxuu ku qurux badayaa inaad copy paste ku sameeyso oo inaad buuga meel kale ka soo copy-aysto ama adigoo isticmaalaya Word document-kaaga caadiga inaad buug ka soo qaado qoraal ka soo qaado kadibna aad meeshaan keento oo aad ku nidaamiso shaqadeynta ayuu ku fiican yahay laakiin waad ku qori karaysaa waxaana ka qurux badan inaad meel kale ku diyaarsiin qoraalka aad soo qaado halkaan aad ku shaqadeyso marka waxaan sameyn doonaa halkaan wax inuu qoro marka berbertiis oo qaybtaana waxaan ku soo darsan doonaa anagoo noo dooran yahay essential hadii aan ka dhigano essential classic qaabtan ayuu noqon doonaa intan ayaa noo soo baxaysa marka intan iyo intii haddii property labada waa noo muhiim anagoo joogna essential classic ama essentialiska ayaan rabnaa inaan ku soo darsano waan dooran waxaan tagi doonaa window kadib ayaa waxaan dhigi doonaa control ayaan dhigi doonaa kadib waxa halka ay iiman doonaa marka properties iyo qayb dhamaantood isku isticmaali doonaa insha Allah halkaas ayaad ku soo darsanaysaa window dhe kadibna waxaad dooranaysaa control kor ay ku iman doonaan waxyaabaha aan isticmaali doonaan waan baran doonaa insha Allah markan qoraalkii waxyaabahay aan soo qaato aan ku laabto waxa weeyaan Chrome keygi browser kan isticmaalayo halkaan waa sheekadii aanu diyaarinaynay wiilwaal qoraalkaaga caad isoo koobiyeysa marka halkaan qoraalka xarafka ugu horeeya ee sheekadaada intii aad rabto ka soo qaado tusaale anigu waxaan rabaa inaan intaas oo kale soo koobiye marka ugu horeysa aan isku la aragno control c ayaan leeyahay kadib waxaan tagi doonaa waxaan tagayaa Adobe InDesign waxaan soo qaadan doonaa text kan ugu koreya software-kan sidaan kuu sheegay waa la xariiqaysaa wixii aad sameynayso ama aad click inaad ku siinayso meelaha soo kale waan ka boodi ilaa intoo kale ayaan tagi oo qaybtas ayaan tagi doonaa insha Allah halkaas oo kale okay kadib waxaan leeyahay marka control v ayaan leeyahay sidaad u jeedid marka sheekadii oo dhameystiran oo caadi ayuu halkaan ii keenay oo halka uu ka soo qaaday cabirkooda 12 sida ay u deyn marka halkaan sidaa u jeedo waa qoraalka caadiga sidaas ayaad buugada u soo koobi garayso dhammaan sheekada oo sidaas ayaad ku soo qaadi kareysaa marka halkaan waxa ugu horeeya marka aan sameyn doono hadii aan control plus iraado waxyaabaha waxa jira la iraado hyphenation oo waxyaabaha sidii show hortedo kala ku qoran way kala go'an tahay halkaan oo kale marka aan tago aan halkaas kale geeyo reen oo kale show reen ay ahayd marka show reen iyo way kala go'an yihiin sidaa u jeedo waxaan rabaa inaan uusa kala goyn oo calaamadaas isa iga darin waxyaabaha uu sameynayo waxyaabaha waxaan ka mid tahay buugta iyo laga reebo suusa kaga kala goyn meeshaas kala dad kala waa ku jira calaamadaas ayuu ku sameeyay markuu kala goynayo marka waxyaabahaas waa laga reebo hyphenation ka lagu magacaabo control minus dan iraado kadib waan dooran tagastigan qaadan waxaan leeyahay double click
marka la ayaan double click mar saddexaad ee kulli qaabkaas markuu waxa weeyaan oo highlight gareysmo ama waxaad leedahay si aad u select gareyso kulli halkaas halka habitaad geyso soo jiid halkaan markaas la fiirino marka hoos hadii aan wax yar u soo degto ee kadib waxaad fureysa paragraph-kaas hadii uu ku soo muuqan waayo saddex dhibcood halka ku qoran click ku sii hoos u deg markaas hoos markaad u degto waa ka marka calaamadaas ay ku qoran tahay finite ayaad ku dhufanaysa ee marka tikta ka qaado uu kala fujin doona waxyaabaha hadda meesha hadda aan ku qorano showreen oo kale uu kala bixiyo dhamaantood ka arki meesid wax calaamadaas marka horan sidaan ayay ahaayeen waka halkaas ay calaamadu ku jirtay uu ka bixin doona marka calaamadaasna waa la iska reebaa suusan buuga iyo kaaga qaldin ee sheekadii socoto halkaan way kala go'aysaa ka calaamadu ayaa ku jirta qaabkaas kale ayuu ka noqon doonaa marka wixii isle ama eray isla socda isku dhinaca mari meeshuna qaabkaas kaga banaanaato siyaas ayaa loo sameeyay hafineedka siyaas ayaa iska reebaysaa intaas inaad garaatay waa rajayn marka maanta waxaan rabaa dabcan frameko kalaan rabaa inaan yaro gaabiyo si aad wax inii tusiyo halkaas kale ayaan geyin meesha waxaad iga soo baxaysa marka calaamada blasta blasta waxay ii sheegaysaa in frameku uu jiro error halkaas kale waxaad kasoo baxaysa error ayaa ku haysta errorka waxa weeyaan framekaaga iyo qoraalka waxaa weyn qoraalka marka isku day inaa frameka dheereysato marka intaama rabo sheekadii halkaan iga goodo tusaale markaas kale ku egtaha meelahaano kale aan geeyo meeshii hadda aan ku celiyo qaabkaas kale halkaa ayay ku egtaha sheekadii control minus aan yiraahdo waxaan rabaa boggan kale haddana inaan geeyo waxaan samayn balaaskaas umaa meesha balaas ayaad click ku siin qaabkan ayaa kugu soo baxaysa waa koobi qaybtan kale ayaa ka wadataa sheekada qaybteedii kale halkaas ayaan geyn iyadana halkaasoo kale ayaan dhigo wakaa intaas kale kusoo jiid asna kadib meesha ayuu keeni doonaa waa intii kale ee sheekadan ka dhimanayd halkaas ayuu noqon doonaa oo qaabkaas ayuu shaqayn doonaa haddii meeshaan aan ku sameeyo space aan soo geliyo halkaasoo kale aan muuska geeyo qaybtaan oo kale inter ayaan iri halkaa ayuu kusoo halkaan iyo halkaa way isku xiran yihiin labadaba linkin way isku xiran yihiin marka haddii aan kan delete gareeyo asaga dhan sheekada dhan intay guurto ayay halkaan imaanaysa ama qoraalka ama waxyaaba aan sameynayo waan doortay delete ayaan taabtay halkaan ayay iman doonaan wax weyaan labadaba isku xiran yihiin kan haddaad deleedo kan ayay waxoo dhan tegi doonaan qaabkaas ayaad sameynaysaa marka control z aan iraahdo kan haddaan delete gareeyo delete haddaan iraahdo blaska sida ayay kusoo noqonaysaa oo calaamadii sida ayay noqonaysaa labadooda qaabka ayay isku xiran yihiin kan haddaad space tiraahdo oo aad space bagadan geliso sidoo kale kanna wuxuu noqon doonaa inay wax weeyaan kor usoo kaco ama hoos u dego ayuu noqon doonaa control z aan iraahdo qaabkaas aa ugu soo ceshado marka bal waxaan baranaynaa maantay control z aan iraahdo kan qaabka isku xirmaa inaad fahanti ayaan rajayn sheekadoo dhan control z xoogaa aan dheereysto waxaan rabaa laba xaba inaan kala dhigo halkaasoo kale ayay ku eg tahay waxaan rabaa sidaan ku arkayna guulka markii hore aan dib ugu laabtee sheegtan oo kale inaan sameeyo oo qaybtan iyo qaybtan ay kala qaybsan yihiin waxaad ku sameynaysaa marka koowaad waa in waxaad dooranaysaa frameka hadda tusaale tagasteedusoonkale kugu doorinyaa lama rabo waxaad dooranaysaa frameka ama qaybta ay ku jiraan muuska unkale ku sii asaga ayaan kuu soo bixi doonaa hoos markaan u dego marka halkaas markaa u degto qaybtan sida u jeedo halkaan ayay kaaga soo bixi doontaa waxaa lagu magacaabaa text frame halkaan hadaan click ku siiyo laba ay u qaybsamaysa ujeedo waxay noqon doonaa inaad kolom kale ku darsato hadda laba kolom ayay noqdeen buuggii aan kaa tusayay hadda guulka iyo kani waa isla mid qaabka ayay noqdeen waxaa kaloo halkan ku qoran spacega aad u dhexaysiinayso meeshaan inta space ayaa ku jira spacega aan u dhexaysiinayo waa aniga kordhisan karaa waan dooran frameka hoos ayaan u yara degi meesha hadeer ayaan ku laaban markaan dego spacega ama ay u kala baxayaan halkan ayaa ka kordhin halkaas kelig kelig ofiri labadood way kala sikada ilaa xadka aan ka bixiyo aan mid dhala ka dhigo midna wax weyn aan ka dhigo oo qaabka ayay ii noqonayaan haddii marka kan aad yaro gaabisoo kale qaabkaasoo kale balaaska hadeer kale soo qaado kusoo raaci maayo balaaska hadeer kale aan kelig kusoo siiyo halkaas kale aan geeyo waka qaabkaas kale uu noqdo qoraal dheer caadi kusoo baxay kusoo raaci maayo marka adiga ayaad xukuminaya qaabkaad u sameynayso kana sidii oo kale waa dooran asna hoos ayaad u yara bixi waa jooga text frame markaa tago click ayaan ku siin asagana sidoo kale sheekada hal bog ayaa ku filan bogii kale way ka maqan tahay qaabkaas kale waa loo sameeyaa buuggaaga marka maanta waxaan rabaa inaan wax muuqda sameyno control z aan iraahdo control z kale meeshaas ii la ekaysi ayaan leeyahay waxayga spacedana aada ayaan u badiyey spacekana waa iska yarayn click waliba xoogaa okay sidaasoo kale xoogaana aan tagsti qoraalka hoos u dejiyo si waxyaabahani ay hoos iigu baxaan ayaguna halkaasoo kale waka hadda qoraalkii wixii waa okay marka haddii aan hafinetka haddana wax yar ku celiyo meelo kale oo aad ka heli karayso hafinetku waxyaabahaas ayuu halkaas kaa galaa mana laga remove garayn karo oo waxa weeyaan mar walba aad rabto inaad new project cusub abuurato uu kula socdaa
halka ayaad iskaga saari kareysaa. Waxaad kaloo iskaga saari kartaa frame-ka aad kali ku siiso doorato qaabkan kale ayuu kugu soo bixi doonaa qaybtan. Waxaan sheegayaa tagastiga dooro, tagastiga markii aad kali ku siiso labadan xabbe ee control aan soo qaatay, mid waxa lagu magacaabo kan kore ee wax weeyaan character ayaa la yiraahda, waa qaybtan. Qaybtaas kore waxyar aan hoos u dego halkaasoo kale. Qaybtan lagu magacaabo character iyo qaybtan hadda aan joogo ee lagu magacaabo character waa isku magac, isku shaqa ayay qabtaan. Waxyaabaha halkan ku qoran sida farta loo dheereeyo, sida loo gaabiyo, sida textiga loo bedelo, waxyaabaha halkan ku qoran iyo halkan ku qoran waa isla mid. Balse su-aasha isweydiinta mudan waxay tahay waxyaabaha halkan ku jiraahi waxay halkan uga soo muuqan waayeen? Way ku jiraan saddexas dhibcood halkan ku qoran. Click ku see more option waa kuwaana marka kuwa halkan ku qoran iyo kuwa halkan ku qoran labada waa same oo halka ayaad ka helaysaa. Sidoo kale waxaan usoo controlka ugu soo darsaday inaan inka tusiyo paragraph markii aad click ku siiso heavynetki hadder waa kan halkaas ayuu kugu qorayaa. Click hadaan ku siiyo wuu ka soo buuxsamayaa iyo dhowr xaba ayuu ku jiraa hadeertan oo xarfahaasa. Click markaan ka qaadana waka siis ayuu usoo noqon waxyaabaas way ka baxaya. Marka halkaas ayaad ka helaysaa labadan waa asnamid character. Paragraph-ka kalena waa paragraph asna aan ku celiyo. Click see paragraph kan waa paragraph, kana waa character. Character-ku waa qaybtan kale. Paragraph-ku asaguna sidaas kale duu ka yahay saddex dhibcood oo kale. Kan waa character, kana waa paragraph. Paragraph-ku click see waxyaabaha halkan ku qorani halkan waa igayaal inaad fahantay waa rajayn. Waxaan rabaa marka inaan qayb yar kusoo gabagabeyno. Qaybta waxay tahay ciwaan yar ayaan rabaa inaan uga dhigo sheekada qof markuu akhrinayo waxa laga hadlaa inuu fahmo. Insha Allah waana baran doonaa paragraph-ka si qaabkan u samaysanayno, balse xoogaa yar halkaasoo kale ayaan rabaa inaan ku qoro ninka lagu magacaabo aan sheekada ka diyaarina Will Wall wuxuu ahaa oo kale ayaan rabaa inaan ku qoro. Waada ugu horeysa capital ayaan ka dhigay wuxuu ahaa oo kale ayaan leeyahay. Waa sheekada ayaa ka hadlaysa ilaa sheekada ee socota. Kadibna marka halkan sameeyo waxaan ka kordhin meeshaan waxaan leeyahay ilaa iyo wax iga dhigtaa 48 oo kale bis. Okay, halkan waxaan gelin space Will Wall wuxuu ahaa oo kale. Dhibcahana waxaan ka dhigay 4-3 dhibcood oo kale. Okay, halka sheekada ciwaankeedu waa ka buug markaa dhow sida ayuu ugu soo bixi. Will Wall wuxuu ahaa sheekada qof markuu akhrisanayo. Haddii aan W iraado buugka dhow markuu qofku akhrisanayo sida ayuu ugu soo bixi doonaa. Will Wall wuxuu ahaa oo sheekada dhow halka ayay ka sii socotaa oo qaabka ayuu qoranta. Waxaan rajaynayaa inuu qoraal yar oo qurux badan yahay, adiguna wax u samee insha Allah. Casharkan soo socda waxaan ku baran doonaa duu Ebrahim ka noqdo sidaan ugu soo darsan lahayn sawirada anagoo qayb ka mid ah. Intaasoo kale ayaan sawirka dhex gelinaysaa, waan baran doonaa insha Allah. Hadda buug yar oo aan moodo inuu qadiimiyo kale inaan sameynaya rajaynaya qoraal laba loo kala qaybiyey, ciwaan noocaas loo kala sameeyey, sida loo export gareeyo aan badinno insha Allah. Casharkeena waa hordhac linka qaabka loo kala qaybiyey ayaan baranay iyo sida linki loogu sameeyo. Qayb ka mid ah dad leedan in halkan imaanayso ayaan ku baranay sida loo export gareeyo, sawirada loo soo geliyo, waxyaabahaas wax weeyaan muuqaalka socda ayaan ku baran doonaa insha Allah. Haddii aan ku celiyo hal mar sida loo kala qaybiyo, waa dooranaysaa frame-ka ay ku jirto tagastigu, hoos ayaad u degaysaa, waxaana raadinaysaa paragraph. Haddii uusan kuu furnayn saddexas dhibcood ayaa laga furtaa. Marka qaybtaa sidaas weeye, tan align hoosteeda ayuu ku qoranyaa text frame. Laba kolom hadda ka badan waa ka dhigan karnaa saddex, waa ka sheeko saddex buug oo halba ku qoran sheeko saddex koloma waa ka samayn kartaa. Labadeen hadaa kusoo cishanan waa sida saddex, waad ka kordhin kartaa 4 ilaa intaasoo kale ayaad ka dhigi karaysa. Marka waa hadba sidaad u maamusho. Laba ayaan u dayn, waa qaybkaas space-kan halka ayaa laga kordhiya. Muuqaalkeen halkaas ayuu ku eg yahay sheekada quruxda badan ayaan samaynay. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.